كحنو بدا عص 24 تي في يدعي حكومة الصومالي لا سوسار تيجو عمل لجهور تجيو عبوق عذر كورونا فيروس دريدة سامين تبان كوي شيء كواس قامدا سيو أي كم يدهايني إن دمام بل تجيو قبعة لسوقي مادة مرفشية دا يين لحدا دمام بحدودها دلكا يصير أكله إن تجيو دمام بوحيابي دلكا سكوجل جري مركل لجي مادو أديك يدعي كم يدكيهين داوي كشيدال كيولي بعنتوي كا هذا سيدي أيها الأركان أريد تأسيس شعب ككل قناعة سبده الصومالي لا نيرجيسا تلفيشك بدع سيارة تدو وحكوي دي وحنا يدعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن أدي أدبان إذا قوم هذا نقيا إن تي في قبض عصت 24 تي في إن سؤال شاعر نويد سنة كور رما يعني إن حدودها الحري يو قاتك وأن لتشوشين iyo murfashiyada oo dadka lagu gaarsanayay inta aadan anigu ka jawaabo horta marka koobaad waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa gudida ka hortaga aafadan xanuunkan coronavirus oo go'aamo aad iyo aad loogu diirsado muhiim ah bulshada la wadaaga mar walba waan ku mahadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo tiimka gudida oo gudoomiye uu yahay wasiirka caafimaadku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin barnaamijka muhiimka ee bulshada ay la wadaagayaan mar walba baahidooda haddaynu su'aasha u soo noqono xuduudda la xiray waxaynu la qabnaa dunida oo xuduudaynaynu iska xidhnaa maadaama aynu dowlad nahay labada dal ee jaarkayna la ahay Ethiopia iyo Djibouti lagu sheegay in xuduudaynu iska xidhnaa aad iyo aad bay u fiican tahay guddidana anigu waan ku bogaadinayaa fikirkayga anigu aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa qaadka joojintiisa waxaan u malaynayaa sida xukuumaduba ay u eegtay waa mid hawl badan wuxuu saameeyaa dowlado waaweyn waad ogeydo dowladii hore waxa laga raacay leeyahay Soomaaliya markii la yiri qaadka la joojinaya marka dowladdu hadii ay eegtay maslaxadeeda ummadan ku wada balaysan ee qaadku daashaday ee aad iyo aad ka u danaynaysa aan laga joojin karin dowladana oo dhaqaale ka soo galayo ashuurti ee ay ka soo galayso maslaxaday dowladdu eegtay baan leeyahay ee wax dhibaato halkaan kuma jirto dadka la kala dareerinaya marfashiyadana dee baahi ba keentay maadaama la yiri xanuunkan waa xanuun halisa oo dadku ku faafaa qofka qabaa hadduu tiimkii u yimaada tiimkii baa wada qaaday macnaheedu waxa weeyaan inaynu islaalino oo caafimaadkeena aynu islaalino ayaa loo jeedaa wax dhibaato oo ku jirta oo dowladdu cid ay ku yareynaysaa ma gaari ma jiro anigu waa soo dhaweynayaa guud ahaan fikirka gudidu ay qaadatay dadkuma wanaagsanaa aanay kalooyinka ma wanaagsana dee masaajidada lagu tukanayo masaajidada xeer loo dejiyo in qaadka xeer loo dejiyo way xunaagsan wayaan ciyaarii baa la xiray sportkii ay dhalinyaradu ku mashquuliyeen haddii qaadka la fasaxo waxaa dhalinyaradu ku mashquulaysa qaadkii qodob aynu maanta idaacadda radio Hargeysa ka dhageysanaynay dhammaantoodba midho darayay ahaayeen midhaha daraygana sidiisaa loo liqaa duuduub baa lagu liqaa haddii aan iska hor taago qodobkan inta badan ay dadku ka hadlinayeen ay ka shaqarinayeen jaadka marka aynu dib ugu yara noqono iyo digniinaha caafimaadka ee layna siiyey halis buu ku yahay goobaha qaadka lagu cuno waxaad arkaysaa xabad sigaar oo afka laga soo saaray baa la isku dhiibaa koob shaah oo la soo kabaday baa la wada cabaa falaasadaha iyo shaaha la wadaagaa biyihii iyo sharaabkii baa la kala shushubtaa la cabaa barkimooyin baa la jiqilaystaa oo la dangiigsadaa waa la qufacayaa waa la hindhisayaa duulduul candhuufiyo waxa ka imanaya bukhuur iyo dhididiyo dadka meeshii isugu yimiday saxadooda caafimaadna way kala duwan tahay intaa waxaa kale oon ku dari lahaa goobo badan oon goobtaasuna hayn ayaa jira oo ku faafo sida goobaha waxbarashada goobaha ciidamada goobaha ciyaaraha iyo sportiga goobaha ganacsiga goobaha maxaarada ee warsgaarsiinta iyo shirkadaha layrka haddii aan warsgaarsiinta iyo shirkadaha layrka istul taago waxa la wadaagaa oo shaqaalaha shirkadaha isgaarsiintu ay wadaagaan xarkaha telefoonada iyo biraha telefoonada lagu xirayo iyo wiishashka ay fuulayaan qalimaanta la isku dhiibayo kombiyuutarada ee laga wada shaqeynayo waxaasoo dhan wayarslada wayarleska saadka furashadiisa maxaa dhahdaa cilad saarka saadka ciladaha internetada waxaasoo dhan xaafadaha waa la tagaa xafiisyadana waa la tagaa shaqaaluhuna way wadaagaan markaynu soo koobno dardaaranka dowladda qaadashada amarkeeda waa inaan u noqonaa sidii waalid arrinkeena iyo ubad aqbalkeena waxaan ku dari lahaa wasaaradaha Soomaaliland goob kasta oo ay joogaan marka mid iyo laba laga reebo
aroori maalintii gelin kor wax lagu sameeyaa raashin gaadhigii baa lagu aqmaydaya kabihi baa lagu aqbalashaynaya goob nadaafad oo hagaagsan agto goobti waa ciriiri bihi farxalkii baagtooda ku daadanaya waxa soo dhanba waxa u baahan yihiin sida wasaaradda maaliyadda nadaafada hal ilaaliyaan ku soo xiri la hadalkayga kuna koobi la asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh badda 24 tv iyo hawlwadeenadiisa aad iyo aad baan u salaamayaa in hal qodob uun baan anigu istul taagayaa oo ah in waxa la xirxiraya dadkii marfashiyada fadhiisanayay in arrinka anigu waxaan u arkaa arrin in markaan dhan iska taago in qalada in waxa weeye dadku maxay isugu imanayaan marka hore waxa weeye qaad baa la cunayaa soomaa oo la isugu imanaya qaadkii la isugu imanayay ha la joojiyo oo waddanka ha laga joojiyo marka cid marfash isugu imanaysa oo isu imanaysaaba ma jirto iyo dad guri muxuu ahayay dee meel isugu imanaya marka taasaan ka qabaa anigu fikirka ah in maanta waxa la yidhi xuduuddii waa la xiray oo waxa la xarimay xuduuddii waa la joojiyey qaadkina wuu soo gelayaa in xuduudka marka dee la xiray in qaadkana la raaciyaaba ahayd waayo in ela waxa la leeyahay bulshadii baa isu imanaysa waxyaabaha ugu badan ee la isugu imanaya ama lagu soo buuqayana waa qaadka marka anigu waxaan qabaa in qaadkana la raaciyo oo aan xukuumadda u soo jeedinaya in la raaciyo qaadka joojintiis oo marka hore bulshada afa ku ahaa saaku in maqlayno in maqaaxiyaha waxa la dhahaa dee waa ganaax baa hadii la qabto in maqaaxida furanaysa iibinaysa dee dowladda horta kama inaan aragda maqaaxiyaha xidhay oo daday dee maqanaysa sii kaxaysiyo dee meherada xidhan oo badooya in xadkiina dee imika waa la xidhayba in dadkuna dee inkastay baqanayaanoo dee dadku ay baqanayaanoo ka baqanayaan dee cudurkan dee xanuunkan ay dadku ay sheegayaane dee xun dee maqanaysa maadaama marka waxaan leenahay dowladdu dee sharciga ay soo gudbiso ama nidaamka ay dejiso waa inay dee maqanaysa ay sidiisa dee ay maqanaysa ay suurtagelisaa ay nidaamka ay dhammaystirtaa marka intaasaan la ishaala bismillaahi kariim waxaan u kala saaraynaa qaadka ha la joojiyo yaan la joojinin marfashyada ha la joojiyo waa loo qaybood oo kala jaada anuu shaksiya horta dadka qaadka cuno mayhi laakiin in la joojiyo ma diid ma rabo sababta aan u leeyahay yaan la joojinina waxay soomaalida binaadan ku xalayn waxa jirta maamaha ingiriis soo taada give and take qaadka waxbaynu dhaafsanaa adeer adeer qaadka waxbaynu dhaafsanay soo isaga halkan iska dhig ama marfashyadaa timi marfashka waxaa isugu yimaadaa qof marka horeba nolosha ka dhacay qofka nolosha ka dhacayna de kolley wax badan buu sameynaya markaa in marfashyada la fudaydiyo this is all right laakiin in la joojiyo adeer dee waxbaynu dhaafsanay markaa usii dhaafi maayo halkaa hal anigu arkaa dadka qaadka umay kaga dhigtay warrunta reer soomaalilaalow caanihii wuxuu ka imanaya etoobiya tamaandhadi waxay ka imanaysa etoobiya basashu waxay ka imanaysa etoobiya barnadi waxay ka imanaysa etoobiya maxaa beerateen markaasa qaad unaha ku dheganaanine eede wax lalaale iyo waxaan haysanaaba ma jirto haddii laleeyahay xuduudka hala xidho dee maxaa inoo imanaya qaadka waa ku dheginine waxa kale maana fayraska sidin baradhadii baa ka imanaysa oo basashii baa ka imanaysa oo caanihii baa ka imanaysa oo toontii baa ka imanaysa oo kaawishkii baa ka imanaya kuwaana sidanu naala oo adhigii baa ka imanaya oo loodii baa ka imanaya haye see la odhanaya markaa waxba uma hayne marka waxa weeye qaadkan waan kuga dheginaanine anugu waxaan leeyahay horta ilaahay inooma keeno ilaahay inooma keeno ilaahay inooma keeno ilaah waa noo keen ilaah waa inoo keen laakiinse markii hore aan inagu isdayacnayo ilaa khudraddii ilaa tamaandhadii baynu leenahay etoobiya noo keen dee markaa wax xidhmayaaba ma jiro qaadkuna ku qodobadii maanta ay soo saareen guddiga ka hortagga xarunkan covid 19 ee somaliland qodobada anigu waan wada akhriyey waxaanan arkaa inay sax yihiin iyadoo loo danaynayo shacabka saddex qodob baa lagu xusay qodobada ay soo saareen guddidu in cuntooyinka shidaalka iyo dawooyinku keliya ay waddanka soo gali karaan anu markaa waxaan u qabaa in waxyaalaha waddanka laga joojiyo uu qaadku ka mid yahay ayaanan u aaminsanahay maanta uu soo galay hargeysa laakiin berito hale ayay inoo kala caddaan doontaa waxaanan ku talinayaa anu in qaadka la joojiyo maadaama wasiirku yidhi marfashyadii yaan layskugu imanin dee in marfashyo layskugu yimaada waxaa ka horreysay horta in qaadkii la joojiyo oo draagiskii oo qaadku yimi mar haddii etoobiya laga helay xanuunkii anu waxaan soo jeedinayaa in waddanka qaadka laga joojiyo arrinta cigaal iyo madaarka iyo diyaaraddan etoobiyan airline ay weli socota dowladdu qodobada maanta ay ku soo saartay waxaa ka mid ah in 14 cisho dadka la karantimayn doono oo maantaba tii soo degtay waa la karantimeeyey oo dadka meel gaara lagu hayaa
marka bulshada reer Soomaaliland waxaan soo jeedinayaa inay ilaaliyaan xanuunka wadamadii ugu waaweynaa adduunka sida uga qeylisiyay inagoo wadan soo koraya ah awood ma haynaa mise ay marka waxaan ugu baaqayaa Ilaahay baa xilaaliya dadku intii ay ilaalin karaan inay ilaaliyaan awaamirta dawladda wax soo jeesa la qaato waa la ilaaliyo inagoo awood ma hayno dhaqaale ma haysano dhaqaatiir ma haysano dawlad mucaaraf ma haysano waxa la marka dawladda awoorta soo jeesa la qaato ayaa si waasa loo soo samcan wada aan halo wax kasta dawladda deenaga ino danana ayaa ma fahanti inaga aan doonayno xukuumadeen dadkuna waa dadkeeyo shacabkeedii marka waamirta dawladda la qaatan laga salaam calaykum geedkan la yiraahdo qaadka waa geed aad iyo aad aafooyin fara badan inagu keenay haddii tahay xagga dhaqaalihii iyo dhibaatooyin kale fara badanba marka xalay waan dhageysanayay markii maaragtay wasiirka maaragtay Cali Koore uu lahaa ma joojin karno qaadka anigu waxaan lahaa dadaal hala sameeyo qaadka sidii loo joojin lahaa laga shaqeeyo intaasan dawladda fari laba xuduudaha loo xiro qaadkana loo xiro dee aanu iman inta xanuunkana baxayo laynaga la joojiyadii لكل قاد مقران ما يبغى يمنع يا مر جوري ما تبغى يمنع يا وعلمي محمد عمر المراج يصور قاسر اسماعيل احمد عبدي وركت الفيش كبدعس هرقيسه